ayadoo aan baahinay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jeyto Cismaan oo qaar ka mid ah dhalinyarada ku amriyay inay shaqo abuur la yimaadaan xilli uu ka hadlayay munaasabad qalinjibin oo ka dhacaysa Baladweyn ayaa kambaniga Kamis oo ka mid ah kambaniyaasha ka howlgala magaalada Baladweyn ee gobolka Hiiraan waxa maanta uu ku qabtay Baladweyne munaasabada uu abaalmarin ku gudoonsiinayay qaar ka mid ah ganacsata uu maalgeliyay kambaniga isla markaana iminka iska soo celiyay lacagtii deynta ahayd oo hore kambaniga u siiyay waxa halkaas ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabada sidoo kale ganacsatadii ku guuleysatay abaalmarintii uu siiyay kambaniga Kambis ayaa sheegay inay si laba jabaaray doonaan ganacsigooda maya wixii la baray iyo hadaan rabin laga wayn iyo mahasabkiisa inta ayidii ku socday iyo aqoontiisi sida looga talagalay ku bixiyay hantidii loo dhiibay waxna ka tacbaday asagana waa mahadsan yahay xaqiiqda halkan waxaan ka arnaa fursad dad soo martay ka faa'iideysteen lana hamin kara inta ka soo hartay ee dhalinyarada salaam ku dhacay ani waxaan ku jiray dadkii la siiyey maalgelinta Kamis ilaahayna wuxuu guulay sidaa uu shaqaynaya ilaahay subxaana wa tacaala waa ina soo geliyay anigoo kalanta waxaan lii maalgeliyay beer run ahaantii beerley waan ahaa oo muddo aan beerley ku jiro sidee saacaan beerley aan ka shaqayn jiray waa tabcan jiray laakiin ma aqoonin xilliga ay tahay iyo xilliga wax laga helo ma aqoon jirin maana aqoon jirin ustaadkii qaar laa siiye traininka onc ayaa waxaa ku bartay sida beeraha loogu faa'iidaysto maanta way ka soo wareegtay muddo hal sano iyo bar ku dhow ka badan ay ka soo wareegtay waxaan u taagannahay ganacsigii oo guuleystay iyo abaalmarintiisa xilligaasna waxaan la barayay sababaha uu ganacsigu ku guuleysan karo marka farqi weyn ayaa u dhexeeya aniga ka cabdinaasir ahaan waxay Kamis balaas email gelisay madbacad oo aan markaas ka furay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Baladweyne runtii aad iyo aad ilaahay ayaa mahad iska leh ugu dambeyn Xiiray Sheekh Cabdi oo ah wakiilka kambaniga Kamis ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taakulaynta dhinaca ganacsiga ee ay siinayaan dhalinta aan awoodin inay abuurtaan ganacsiyo kala duwan hay'adda Kamis plus Kamis ee ma aragtaayay lacagtan ma soo dirtay Baladweyne ma aragtaayay ka soo xulatay gobolada kaleeto ayaan u mahad celinayaa ee meel la fariisato haddana ay shilin kor saarto oo keliya maxaa ku habboon waqtigee ku habboon maxaa ka soo baxayo barnaamijkaas diyaarintaas iyo waxaas oo dhan badanaa soomaalida kuma fikirto alxamdulilah shaqadoon waxay siisay tababar dhowr bilood socday runtii tababarkii wuxuu suuro geliyey dhalinyaradii maaragtaay ku guuleysatay 9 qof baa ku guuleysatay inay lacag ay siiso Kamis Plus Cabdishakuur Maxamed Xasan Sub TV Baladweyne.